Tababaraha xulka gobolka Daadmadheedh Maxamed Dhici oo qayb ka mid ah warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in aan xulkiisu aqbalayn caasimadda uga timi maamulka gobolka Banaadir oo maalintii shalay ahayd sheegay inay caasimad u fidinayaan xulka gobolka Daadmadheedh ee sanadkii hore ku guuleystay koobka gobolada Soomaaliya waxaana hadaladiisa ka mid ahaa horta waxa weeye eriga ka soo yeeray wax naga naxseeyeen baa waxaan ku sheegayaa oo walaal kula socodsiinaya inaannu nahay jamhuuriyad madax bannaan oo waxa weeye iskeed waxa weeye u taagan alxamdulillaah rabbil caalamin oo waxa weeye Soomaaliya ka goosatay waxa weeye 1919kii 1900 iyo 1919kii aan jiraado intaa kadib waxaan ku sheegayaa in aynay arrintan ahayn mid waxa weeye aan macquula anagu nama khusayso waxaan nahay qaran taagan xulka goolka Daadmadheedh waa xul jira wuxuuna ka ciyaaraa waxa weeye laacibintiisa ay ka ciyaaraan waxa weeye jamhuuriyadda Soomaaliland naadiisa kala duwan heer koobaad aniguna waxa weeye sidoo kale waxa weeye waxaan aaminsanahay inaanay arrintaasi mid anagana khuseysaan ahayn wax anaga magaraasaa waa naga khuseeya caasimadooda iyo taas midna inaanay ahay mis wax suurtagal inaan ahayn ma dhici karto oo waxa weeye xulka Daadmadheedh waxa weeye jiro la aqoonsan yahay waa niman waxa weeye dhammaantood heer koobaad ee caasimadda ka ciyaaraya iminka isla markaana waxa weeye wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha mowqif bay leedahay wixii ka qayb galay tartamada waxa weeye ka socday anigu Puntland waxa weeye go'aamay ka soo saareen wasaaraddeena u taala sida iyadu la xisaabtamayso iyo go'aanka laga qaatay laakiin waxaan kuu sheegayaa cid Daadmadheedh mataleysa waxa weeye oo tagi kartaana ma jirto waxa weeye waayo dee laba dowlad baan karanay laba dowlad mar haddaan karanahayna waxa weeye dee dowladun bay la hadashaa laakiin waxa weeye hebel baa waxa weeye loo yeeraya iyo hebel baa tagaya xamid matale meesha laba dowladood baa yaalla anagu waxaanahay jamhuuriyadda Soomaaliland qarankiisa u diyaar ah inay waxa weeye ciyaartooyadu ay noqdaan waxa weeye xul qaran ay higsanayaan inay waxa weeye qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland matali doonaan haddii Daadmadheedh iyo haddii gobolada jamhuuriyadda Soomaaliland inta kale hadheeba ay tahay sidaa daraaddeed caasimadaas iyo martiqaadkaasi midna khuseeya iyo mid noo yaalla midna maaha Axmed Qani Star TV Hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland